وفدي أورك عي وسيرك وسارة دارمها جودها الصومالي لأن مدن محمد كاهن أحمد أي واحد وفدي جنكو هليني وسيرك وسارة ده ولا جودي جريان تاع عبد الرشيد عقم وسيرك عيارة الصومالي لأن بوس مير محمد وسيرك إسكار سنت تكنولوجيا ده عبد الله عبد الله يوسف تبرير أي سوكر ميري مشاريع عتر بدن وأي كود الدولة ده وسي مجال ده قبلي إسلام مركان حركة كتشري مشاريع أي كم ذيهين ودل بكيلومتر أو لغي هرقلي يي حافظها نيو قبلي مغالة قبلي حارون تفرسما دقا عان سوهوية دا يدالان كا حارون تدمدمسك مغالة قبلي سيدو كلاوحا ورداق حدقاي ودادا ويني هالبولا اه مغالة قبلي تاسو اسكو حدا هرقسي لا كلابايد او ديبا هابين بالاران لغو سمين ايو لاسع دا واحد كسور دوين مغالة قبلي وسير ما توي بيش هاي بيش طبنكي بيش طبنات وحينو isugunimi inaan insha Allah taala mashariicaha qaar aanu gobolka hirgelinay inaad xariga nooga jirtaan qaar aanu dhagax dhigno qaarna aanu daah furnay insha Allah waxaanu ka bilaabi doonaa wadadan oo hadda joogno wada 2 km oo xaafada Niyu Gabile aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa ku soo dhow saacad wasiir bismillaahir rahmaan rahiim ala barakatillah inaka gole deegan ahaan waxaanu ka fikirnay maadaama inta la dhaxmarayo wax gawaaridu ay transit u badan yihiin magaalada intay dhax socoto wadada la balaariyo si saxmadana loo yareeyo bilicda magaaladana kor loogu qaado oo labadii haade awl jiray ee imika dayactirka lagu sameeyay kilometir iyo bad aanu wax weey labada dhinacba laba haad kaga kordhino oo saadarka saan halkan aynu hadda joognaa banaan bay ahaan jirtay waa taasi gowaaridiiba ay ku kala faalaleen dhinaca kale lafteedana aanu haad kale saa ka dhigno dhexda 1 meter baanu banaynaynaa 1 meter ka waxaanu ugu tala galnay street light-ki iyo dhirti kaasa ay bilicna u soo kordhiso gowaariduna ay ku kala faalalo tusaale ahaan gaadhiga gowaarida Itoobiyaanka street-ka magaalada waxay had iyo jeer dhex maraan xilliyada 12:00 habeenimo ee ay yaraadaan gowaaridu hadda kadib waxa suuroobaysa inay si caadi ah ay iskaga socdaan oo aanay jaam ama ummad waliba waxay higsataa waxa weeye waa horumarka horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaarsiinta waa communication waa wadooyinka wadadan degmada maraysa ee wajaala maraysa ee berbera ka soo bilaabmaysa waxaynu ugu talagalay wadadaas inay noqoto wadada waraabinaysa degmada berbera waxa kasoo degana ay ugu gudbayaan dalka maxanku dhahday aynu jaarkanahay aynu walaalaanahay Itoobiya wadadaas markaa waa la soo ballaariyay gabiil imika kontroolkay maraysaa dowladda hoosana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay maxanku dhahday iyaduna qaybteeda ka qaadanayso in la ballaariyo waa lagama maarmaan waxay noqonaysaa maawta wado ay maraan gaadiid waaweyn oo culus waa wado maxanku dhahday xamuul fara badan uu marayo wadadu markaa waxay u baahan tahay in la ballaariyo sidaad u sheegteen waxay u baahan tahay in bilicdeeda magaalada la hagaajiyo aad iyo aad baanu ku hambalyeynaynaa ergu waxa hadda uu yahay waa xarunta aqoonta korisa maxaan ku dhahdaa ee dhalinyarada iyo waayeelka labadaba mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa ninka laabrariga gala mararka qaarkood ubaba baahnaa inuu iskuul kala galo marka waxa weeye waynu bilownay barnaamijyada laabrariyada qaar way dhamaadeen ee public ah kuwa jaamacadaha ku yaala waa laabrariyo gooniya waa barnaamij aynu doonayno dhalinyaradeennan daayartaa halkay makhaayadaha ka fadhido inay halkan gasho lagu socosiiyo waxaan mar labaad farxad ina wada ah inaan xadiga ka jarno dhismaha cusub ee quruxda badan oo noqon doona xaruntii ciidanka dabdamaysa gabiilay tan oo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo mudane wasiir halkan kuma soo koobi karno waxtarka iyo taakuleynta madaxda gobolka ay u geystaan ciidanka dabdamaysa qaranka saa uu sheegay mayorku ciidankun way ka soo baxeen shaqadii loo diray mudane wasiir dowladdu waxay qaaday tallaabo aanay weli qaadin dowladaha la aqoonsan yahay oo ah inay ku dhiiratay inay sameyso ciidan dabdamaysa qaranka oo afar gobol ka sameeyeen gobolkan boorame maxaad hargeysa iyo burco hargeysa afar meelooda iyo afar meelooda iyo gobolada sideedda meelood
waxay gudbiyaan adeegyo kala duwan bulshada. Tan dambeysa maanta joogna waa dibdhibeeyey. Dibdhibeyskuna waxa weeye wixii dhib dhacayn si degdeg ah looga jawaabo. Marka in badan oo ciidanka dibdhibeysku ka howlgeliyay meelo fara badan, waxa marka maanta noo farxaday inaan kasoo qayb galno furitaanka iyo xarika jarka xarunta dibdhibeyska gobolka Gabley. Marka dadweynaha reer Gabley waxaan leenahay aad iyo aad. Idil Mukhtar Maxamed, Wararka Real TV, Gabley. Thanks.